بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم سود هذا كسود هذا حقبت لي سكول في إنجليش وحن على بالك نادين سود هنا عشرة إنجليش واتحنا عشرة كألمان تأذين وضنا نوع عشرة مربع بس أه ومهما هيوين ما أنت هلك نوع كبرنا هنا عشرة مربع بس أه وعشرة أدي أد مهم أه وأنا مربع بس ومهما هيوين مرك مهما هيوين كمر ولي بق وأذ أي مهم يهين marka insha Allah inaad ka bogaad doontaan ayaan rajaynaynaa insha Allah marka hadii ay tahay marka ay kugu horeeyay ama booqashadaadi koobaad waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartid ashirkii ayaan u sii gudagelinaa bismillah waxa ugu horeeyay marka maamahooyinka qaabkan u diyaarinaa waxa waaye eragii oo maamahayadi oo isla socoto iyo fasirkeedii oo af Soomaaligeedii oo qoran marka far walba oo madawda tiqda ah ama madawda zaidka ah markay tahay waxa waaye waa maamahayadi oo english ahana waxaan ku hoos qoran mar waliba af Soomaaligeedii ama wixii loola jeeday marka inta badan maahmaahyadu waxa waaye waxay u diyaarsan tahay qaabka erayga ama jumlada ay u qoran tahay iyo fasirka loola jeedo ama macnaha loola jeedo way kala duwan yihiin macnaha guud ee ma ujeedada ayaa laga soo qaataa macnaha hadalkii oo kooban oo haddana ujeedadiina laga raacay ayaa laga soo qaadanaa laakiin erer hadii loo fasiro liiraha waxa erer meesha ku qoran iyo macnaha isma keenayaan iyo af Soomaaliga loola jeedo iyey macnaha loola jeedo macnaha erer ahaan markii loo fasiro iyo waxa loola jeedo isma keenayaan tusaale ahaan mid ugu horeeyso waxa ku qoran do as I say not as I do do as I say not as I do markan fasirna waxa way do as I say not as I do waxaan sameeyo ha sameeynin ee samay sidaan ku jira laakiin saaso kale loola ma jeedo markii aan guud ahaan u fasirno ujeedka guud wuxuu noqonayaa ilmigeey qaado ee amalkayga daa macnaha khud ilmi wala taakhud amali خذ علمي ولا تاخذ عملي علمي جاي قاعد عمل كي دواء لكن مركا ان فسينا دهنو waxay noqonay do as I say not as I do waxaan sameey macnaa sameey sidaan ku jira laakin sidaan sameey sida aniga sameey ha sameen macnaa sameen in sidaan sameeyo ee sameey sidaan ku jira sidaas laga wada laakin waxa loo jeeda do as I say not as I do maxaa way علمي جاي قاعد oo عمل كي دا علمي جاي قاعد oo عمل كي دا marka waa ka insha Allah marka waan sii wadi doonaa marka waa aad ay u badan yihiin insha Allah marka ina ka boga doontaan ay rajaynaynaa mar waliba waa soo gali doonaa haddu aliira insha Allah waxa ku xiga mid labaad Elava dreams of his mistress macnaa Elava dreams of his mistress waxa laga wadaa Elava dreams of his mistress maaway wixii urkaaga ku jiro afkaaga xado macnaa wixii urkaaga ku jiro afkaaga ama afkaaga ka xado wixii urkaaga ku jiro afkaaga ka xado wax alaala wixii urkaaga ku jiro afkaaga xaday macnaa ma qari kartid waa okay waxa ku sii xiga a word is enough to the wise a word is enough to the wise a word is enough to the wise maxaa laga wadaa waayeel waa tus iyo tilmaam ayaa laga wadaa waayeel waa tus iyo tilmaam okay waxa ku sii xigo a man can do more no more than he can a man can do no more than he can waxa laga wadaa a man can do no more than he can waxa laga wadaa nimba taagtii buu tilaabsadaa nin walba taagtiis buu tilaabsadaa macnaha qof walba waxa lahaa don't bite more than you can chew Allah waxa liqi karta ka badan macnaha afka isku gelin tusaale ahaan marka afkaaga aa buuxisid ama wax oonan liqi karin oo dhunti inay marsiisa laga rabaa Soomaayno marka don't bite more than you can chew macnaha marka a man can do no more than he can nimba taagtii ha tilaabsado okay waxa ku xiga a man is a noun the company he keeps a man is a noun the company he keeps waxa loola jeedaa hadii aad rabtid in aad baratid nin ama qof inaad barato marka rabtid saaxiibkiis eeg macna saaxiibkiis baa la bartaa okay waxa ku xigo a man of silence is a man of sense a man of silence is a man of sense waxa laga wadaa hadal badani fariidnimo maahan hadal badani fariidnimo maahan marka a man of a silence is a man of a sense sidaas ayuu noqonayaa waxa ku xigo a man's house is in his castle maana a man's house is his castle a man's house is his castle waxa loola jeedaa a man's house is his castle waxa loo jeedaa mukulaal minankeeda joogtay micyo libaax bay leedahay ama mukulaal minankeeda joogtay micyo libaax bay leedahay okay waxa ku xiga a nod is as good as a winky to a blind horse a nod is as good as a winky to a blind horse waxa laga wadaa dhagax in la taabto iyo
iyo in la tuujiyo waa isaga mid. Dhagax in la taabto iyo in la tuujiyo muxuu ka yaqaan asaga waxaas oo dhan marka waa isaga mid waa. Okay. Waxaa ku sii xigo a one-eyed man should not tot a hunchbacked. A one-eyed man should not tot a hunchbacked macnaa backed. Waxaa laga wadaa isumajeeda islaanlaaye Okay. Waxaa ku sii xigo a promise is a doubt ama is a debt that we must not forget. A promise is a debt that we must not forget. Waxaa laga wadaa ballan darro waa diin darro ama ballan la'aan waa diin la'aan sidaa u taqaanaba. Okay, waxaa ku xiga a secret between more than two is no secret. A secret between more than two is no secret. Waxaa loola jeedaa sir laba qof ka badan gaarto sir ma ahan. Sir laba qof ka badan gaarto sir ma ahan ayaa laga wadaa. A small leak will sink a great ship. A small leak will sink a great ship. Waxaa loola jeedaa macsi taataabasho baa lagu bartaa. Okay, waxaa ku sii xigo a stitch in time is 5 is 9. A stitch in time is 5 is 9. Waxaa loola jeedaa geeso locaad kuleelka ayaa lagu gooyaa. Macnaha booda kuleelka lagu qabtaana waa dhihi kartaa. Macnaha arinta intay cusub tahay ama ay qoyan tahay ayaa la qabtaa. Macnaha haddii hal mar ay faraha ka baxdo waa isku dhamaatay. Waxaa leenahay a tree, midda ku xigto a tree is known by its fruits. A tree is known by its fruits. Waxaa loola jeedaa geedba mirihiisa ayuu dhalaa. Macnaha geed weliba mirihiisa ayuu dhalaa, sidaas waa. Okay, waxaa ku xigo a wise head makes a close mouth. Waxaa loola jeedaa nin weyni wadkiis wuu yaqaanaa, sidaas ayaa loola jeedaa. Okay, waxaa ku xigo a word spoken is past recalling. Waxaa loola jeedaa hadal af dhaafay. Okay, waxaa ku xigo a young man idle an old man needy. Waxaa loola jeedaa intuu yar yahay ninkii aan wejiga ka dhididin marka uu gaboobo ayuu salka ka dhididaa. Okay, waxaa ku xigo absence makes the heart grow fonder. Waxaa laga wadaa kala fogaantu hilow bay keentaa, sidaas ayaa loola jeedaa. Waxaa ku xigo actions speak louder than words. Waxaa loola jeedaa meelho u baahan hadal waxba kama taro. Add Bensi to Bensi for healthy comes Hensi. Waxaa loola jeedaa kun waa kumi aruuray. Kun markaa meel ku aragtid oo dollar tusaale ahaan waa kumiyaal aruuray, macnaas waa kun waa kumi aruuray. Okay, waxaa ku sii xigo adversity makes a man wise not rich. Waxaa loola jeedaa waqtiga dhibaatada ayaa dadka la kala bartaa. Tusaale ahaan lacagta feelsada ah markii ay baahi timaada ayaa la garan karaa, soo maahino. Marka saaxiibka feelsada ah ama qofka feelsada ah oon waxba laga dheefeyn markii baahi ama dan timaado ayaa la kala gartaa xilligaas oo kale. Marka waxaa laga wadaa adversity makes a man wise not rich, macnaha waqtiga dhibaatada ayaa dadka la kala bartaa, sidaa waa. Okay, waxaa ku xiga advice is ever in want. Waxaa loola jeedaa talo helaa war helo. Okay, affection blinds reason. Waxaa loola jeedaa nin meeli u caddahay meeli ka madow. Waxaa ku xigo after a storm comes a calm. Waxaa loola jeedaa waxaan lagu dhibaatoon laguma dheefsado. after a storm comes a calm
waxaa laga wadaa waxaan lagu dhibaatoon ama waxaan lagu dhibaatoon laguma dheefsado sidaas ayaa laga wadaa. Okay, waxaa ku xiga after black clouds clear weather. After black clouds clear weather waxaa loola jeedaa sabra sidkiis hela, sabra sidkiis hela macnaa qofkii sabra sidkiis uu helaya macnaa. Okay, waxaa ku xiga age and wedlock times man and beast. Age and wedlock times man and beast waxaa loola jeedaa nin gu'ka weyn garaadna ka weyn, nin gu'ka weyn garaadna ka weyn macnaa qofka intuu ka da' badan yahay ama uu ka weyn yahay uu ka garaad badan yahay, soo maayno saas ayaa loola jeedaa. All are not friends that speak as fair. All are not friends that speak as fair waxaa loola jeedaa nin kasta oo af macaan ma ahan saaxiibka, nin kasta oo af macaan ma ahan saaxiibka, sidaas ayaa laga wadaa. Okay, waxaa ku xiga all cover all macnaha all cover all all loose. All cover all all loose waxaa loola jeedaa waxbaso wax beel bay leedahay, waxbaso wax beel bay leedahay. Okay, all is not gold that glitters. All is not gold that glitters waxaa loola jeedaa wax kasta oo birqo dahab ma ahan, wax kasta oo birqay marka aragto dahab leh u qaadan adiga. Okay, waxaa ku xiga an eye for an eye, an eye for an eye, an eye for an eye waxaa laga wadaa qaniyo qaniyo ayaa ka fujiso, an eye for an eye qaniyo qaniyo ayaa ka fujiso. Okay, waxaa ku xigo any boat in a storm, any boat in a storm, any boat in a storm waxaa laga wadaa habar hali ka luntay han gorof ah bay gacanta gelisaa, macnaa qof hali ka maqanta han gorof ah buu gacanta geliyaa, sidaas ayaa loola jeedaa. Okay, waxaa ku xiga as you make your bed so you must lay on it, as you make your bed so you must lay on it waxaa loola jeedaa nimba sida uu u goglado ayuu u gamcaa, nimba sida uu u goglado ama u goglado firaashkiisa kale tusaalan ayuu u gamcaa, mar waliba sariirtaada sida aa u goglato adi le ugu seexanaysaa, soo maayno saasaa loola jeeda. As you sow so shall you reap, as you sow so shall you reap, as you sow so shall you reap waxaa laga wadaa nin waliba waxa uu meel dhigtay baa u kaysan, nin waliba waxa uu meel dhigtay baa u kaydsan, saas ayaa loola jeedaa. Okay, waxaa ku xigo believe not every tale, believe not every tale, believe not every tale waxaa loola jeedaa wax kasta oo la sheegaa run maahan, macnaha wax kasta haddii lagu dhaho waxaas haddaa runsata ka waran, marka wax walba oo la sheega run ma noqon karaan. Better be silent than speak ill, better be silent than speak ill waxaa loola jeedaa wax wanaagsan dheh ama aamus, marka wax wanaagsan dhah ama aamus, sidaas ayaa loola jeedaa. Okay, waxaa ku xiga better half of loaf than no bread, better half of loaf than no bread, better half of loaf than no bread waxaa loola jeedaa wax yari wax la'aan bay dhaantaa, wax yari wax la'aan bay dhaantaa ayaa loola jeedaa, wax yari wax la'aan bay dhaantaa. Okay, wax yari wax la'aan bay dhaantaa, sidaas ayaa loola jeedaa. Okay, waxaa ku xigo birds of either flock together, birds of either flock together hadartana fly together waa dhigi kartaa. Okay, waxaa loola jeedaa birds of either fly together waxaa loola jeedaa shimbirba shimbirkiisa ayuu la duulaa, shimbirba shimbirkiisa ayuu la duulaa. Okay, waxaa ku xigo bring a cow to the hole and she will run to the bray aan ku celiyo, bring a cow to the hole and she will run to the bray waxaa loola jeedaa waano abuuris baa ka horeyso, waano abuuris baa ka horeyso. Waxaa ku xiga call the bear uncle till you are safe across the bridge wuxuu leeyahay call the bear until you are safe macnaha the bridge across the bridge waxaa loola jeedaa dantaada maqaar ayna waa loogu seexdaa, sidaas ayaa laga wadaa. Okay, waxaa ku xigo dead not words, dead not words, dead not words waxaa laga wadaa hadal yar iyo hawl badan, hadal yar iyo hawl badan. Waxaa ku xigo diamond cut diamond, diamond cut diamond, diamond cut diamond waxaa laga wadaa lafo
جيل أيجا ليسكو جبيا لفا جيل أيجا ليسكو جبيا وحاكو حيغا do as you would be done by do as you would be done by وحالغا وضا اوداغان سيدي آج جعلان لهاد إن لغولا دغمو وجعل سيدي آج جعلان لهاد إن لغولا دغمو اوكي وحاكو حيغا do noble deeds not only dream them do noble deeds not only dream them waxa laga wada faqay isma waaniyo ee dadka ayu waaniya faqay isma waaniyo ee dadka ayu waaniya waxa loola jeeda midka ku xiga dog doesn't eat dog waxa loola jeeda dog doesn't eat dog waxa loola jeeda laba qaawan isma qaado waxa ku xiga don't make a mountain out of a molehill waxa loola jeeda wax yar wax weyn ha ka dhigin okay waxa ku xiga care and diligence bring luck waxa loola jeeda beerta uu gurtaa macna qofkii beerta uu gurana adi waxa beerta la gurane care kill the cat dadaal awgii abuurkiina waan dubay macnaha abuurkii waan dubulay dadaal awgiis okay waxa ku xiga dead men tell no tales waxaa loola jeedaa nin dhintay kabihiisa ayaa dhaama sidaas ayaa laga wadaa okay waxaa ku xigo everything looks easy to the onlookers waxaa loola jeedaa habar fadhida legdan la fudud ayaa laga wadaa okay waxaa ku xigo faulties are thick when is thin waxaa looga lada jeedaa dariskii dagaalkaaga rabo dooradaada iga cesha ayuu ku yiraahdaa waxaa ku xiga grasp all lose all waxaa loola jeedaa grasp all lose all waxba soo waxbeel ayay leedahay sidaas ayaa laga wadaa okay waxaa ku xigo habit is second nature waxaa laga wadaa waana abuuris baa ka horeyso waxaa ku xiga hasty is wasty waxaa laga wadaa durduro geel baa ku jabo okay he who makes no mistakes makes nothing waxaa laga wadaa nin aan wax khaldin waxba ma saxo sidaasaa laga wadaa okay marka insha allah qaybtii imaamayada halkaas ayay noogu egtahay aada u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu fadlan haddii aad doonayso imaamayadeen inaan soo badino insha allah qaybta hoose ee commentiga fariintaada noogu soo reeba ducal yidhaaho aadaan u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu